مناسبات بلارن اول لگوده فرای اورکه بدباد و دینه یاساسین دنیار دیگه تا دوکسیگ صفحه مقاله دعیرگا ایا وحلا گوگبته هول که محد کیب نکسیره مقاله دعیرگا با وحنا کسوا قیب جلای مناسبات دارور کسی لگوده فرای گودومی احس بگودن یه قبل کسند است دویال مسئولین تجمع دعیر کود علم و دین یا دنیار تیربدن و قرینه وحال کسی که علی عبدالرحمن علی اسماعیلی یحیی احمد اسماعیل و کترسان اورور کسی حفلت وحنا قدر لحین دور قطب قطب که کوادن حفلت نقد لعین وحويان براروچین دلینت سومالیت لغو براروچیو دینت اسلام که سی اوقات قیب قاتان هدیان که ورم اور کلام رو بالمعروف و نهی عن المنکر مرکی وار رئیس الاساس وحها ان بیشی افراد لحیه تون که دی لبکنی لحیه تون اور کو حاو کشقیا وعیگلینت بولشده دیریگلینت یا تلبیحینت سیداو کل اور کو حو کقیب قاتی وح قبضی فربدن آی کمیتهای محادراین اما وعیگلین لگفولیه اسکول کل دوان وحكلا أورك قيب قاتي وحقبت كي دواء أبارها اتقوا الله وخذوا قول الرسول صلى الله عليه وسلم بلقوا عني ولو آية إخواني وأخواتي إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هما قوام هذا الدين وأصوله في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر سمة هذا الدين وعلامته وفيها نجاة الأمة وفلاحها وفيها سعادتنا وسعادة الآخرين لذا علينا الأمر بالمعروف والنهي عن سيدو كلينا وحال كاسيكا لي قدوميا جامعات بريغ أفريكا قدوميا هاي الدقرن الأفريقية قبل كسناك مملا محد كابن كسير يسدوها معدن تيه تمرتا يحبنا كلي أورو كاسي سيسكمي دو سودوية أيينو ما انتهالك وحينو كده هفورينا أورو كالله مقع بحي بدباد وادين أو قرودين كيهاي مملاها صفا وارما أدو مهيمة دلي يردو inaay dhalinyarada kala dhiri galiso oo ay dareento doorkooda ay kaga mudan tahay bulshadeena waxaan ugu baa sheegayaa inaan isla garab taagi doono caawina doono qaadayo hataa dadka marka jilicsan ee sida disasterska iyo masiibooyinka heen oo kale ay caawinayaan waxaan hambalyeynayaa aad u bogaadinayaa dhirina galinayaa inamadan u taagan inay ilaahay diintiisa nooleeyaan dhaqan geliyaan dalka iyo dadka ku badbaadiyaan allah la qabto baan leenahay maadaama aynu yeelanay oo bilowdeen qoladiina safa yaani ur aynkan oo kala ah baan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaan kala markaas halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa maamulaha iskuulka safa sheekh abdulkariin ali jaamac oo runtii ah ragga markaas midahan soo saaray inay ahaayeen xubintii koobaad ee markaas hadaanu nahay gudida taakulaynta abaaraha nagu wareejiya deeq dhan 10 booyadood iyo mar saddexaad baxnu habaleenaya dhalinyaradan horna hadda sida la sheegay wax badan bay qabteen haddana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ee miisaanka xisaabta ku daro dhalinyarada kale ee gobolkana waxaan leeyahay arinka lagu daydo kolleyto dhalinyarada waxaan leeyahay caqabado badan bay ka hor imanaya saddex shay baad ogaanaysaan marka hore midnimaad ogaanaysaa sabirna waad ogaanaysaan qorshana waad yeelanaysaan aad hawsha ku wadaan uuliba dhalinyarada isxil qaamaan oo iyagu ma aragtay ficil u bedelaan wax walba waa arin aad u soo dhawayn runtii kalaana qayb qaadanayno waxaan sayidin dardaarmaya u dhajisteen inay diinta kubes karasnaato ururkan ama diinu najaa hadafkay ka duulayaan uu yahay balliq anni walaw aya waxaan maadaama ay dhalinyaro yihiin gabagabadiina waxa munaasibadan soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka sanaag maxamed jaama xasan daadi hadii ay tahay xisbi iyo haday tahay shakhsiyanba hiil iyo hoob waan islakiin garab taagayna waana naga ballan inaan islakiin garab taagno in habeenkii hadaa damacdaan inaad idinku dawriyaad samaysaan sida booliis aanu idin kala qayb galo insha Allah gunaanadkii munaasibadan waxay xubnaha ururka badbaado waa diin ay shahaadooyin sharaf gudoonsiiyeen qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay munaasibadooda Abdulrahman Ahmed Elsar Star TV magaalada Ceergaabo